magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maanta laga daafuray hoteelka Raxmad iyo Rais. Hoteelkaasi oo ah hoteel casri ah oo aad ka heli doonto cuntooyinka noocyadeeda kala duwan, waxaana hoteelkaasi laga daafuray xaafadda Jijiga yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka kaalinta Dabay maray. Waxaana munaasabadii hoteelkaasi Raxmad iyo Rais lagu daafurayay ka soo qayb galay dadweyne, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Markii ay munaasabadaasi lagu daafurayay hoteelka Raxmad iyo Rais uu soo dhamaaday, ayaa waxaa si wada jira telefishinka Star ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wicid Cabdirashiid Xasan Basbaas, iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu daafurayay hoteelka Raxmad iyo Rais. Waxaanay halkaasi duco iyo dardaaran u soo jeediyeen maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta hoteelka Raxmad iyo Rais. Maanta waa bishu tahay 2018 halkan maanta waxaa la ka dhacday casumaad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadka deegaanka xaafadda ama magaalada oo dhanba, haddii aynu dhiraahno magaalada dacaladeeda. Xafladdaasi maanta casumaaddaasi waxay ku saabsanayd dibuhabeyn lagu sameeyey hodheelka reer Raxmad iyo Rais lagu sameeyey dibuhabeynta oo ku sameeyey mulkiilaha hodheelka iminka Xasan oo dhinacayga fadhiya Khayr Alaasi iyo Xasan Cabdulaahi oo dhaqaale badan iyo kharash badan iyo hawl badan geliyey hodheelka, dibuhabeyn fiicanna ku sameeyey. Maantana ay ahayd casumaaddiisii. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa Xasan sidaa fiican ee hanaanka wanaagsan uu qurxiyey. Waxay buu egyahay maanta hodheelku, hodheeladii Yurub aan wax ka cunsanay buu buu egyahay runtii, disaynka iyo quruxda iyo dhirta iyo markaynu eegno runtii disayn aad u fiican buu leeyahay. Dibuhabeyn aad u qiimo badan baa laydinku sameeyey. Marka Ilaahay ha u barakeeyo shacabka reer Soomaaliland, waxaan leenahay dee ku soo dhawaada hodheelka Raxmad iyo Rais. Maanta halkan casumad weyn baa ka dhacday oo aad u qurux badan, dibuhabeynta lagu sameeyey hodheelka Raxmad iyo Rais oo maamulaha ka ahay Xasan Cabdulle. Aad baan ugu faraxsanahay cuntadii meesha lagu sameeyey, nidaamka sida loo habeeyey, sida loo qurxiyey. Marka hadalka intiisii badan waa la yiri, waxaan ku soo dhawaado balkaali arka hodheelkan dibuhabeynta lagu sameeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsiyeen maanta casumaddii ay sameeyeen. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee hoteelka Raxmad iyo Rais, Xasan Cabdulaahi Axmed, isagoo ka warbixiyay maraaxilkii kala duwanaa ee hoteelkani soo maray iyo weliba waxa uu qaban doono. Maamulaha hoteelka Raxmad iyo Rais oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: anigoo magacayga yahay Xasan Cabdulaahi Axmed, ahna maamulaha hoteelka Raxmad iyo Rais ee ku yaala Jigjiga yar magaalada Hargeysa, waxaan bulshooyinka Soomaaliland u sheeganaa inaanu hoteelka dib u habeyn ku sameynay waxyaalo badan oo casri ah aan ku soo kordhino hore uga jiri jirin, aanan sii wadi doono insha Allahu Ta'ala. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, fadlan barakallahu fiikum. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Star TV, Hargeysa.